هيدا مارينتا مسيفوين كقرن كصومالية دي صدمة يه قويساس دانير كان صوبرك عاي قيبكا ترسون قبل هذا الضيلكا وحي قرقار وقو قيبي سيد دقمده وابريا قبل كبنادر قرقار كان ايا وحا كفا إذا استيسدح بقوله وقويسكو واسيو وجهيي حالات أدق بليه قدن بيهي وحيين قرقار كان معاوين هذا أهو غمهد نغين هيدا صدمة ايا سمها واحدة قرقار كصدمة سهرة علي يوسف ايا كبر بحسي وقهرين gargaar kan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaan halkan ku qaybinaynaa degmada Waaberi ee bay ka mid tahay goobtan waxaan ku qaybinaynaa 3000 oo qoys 3000 oo qoys oo ka kooban raashinkii dawladda ruushka ay noo soo dhintay oo qamadi ah waxa maanta ka faa'iideysanaya 3000 oo qoys oo aan ugu tala galnay ee oo wakiil ka yahay xildhibaan maxamed sheekh ismaan ayro loo yaqaano oo dadkan oo ka soo qaxay kuntuwaaray ee tayaglow iyo baydhabo buur hakaba ka soo kala qaxay ee waxa wakiil uga ah xildhibaanka inuu dadkan ee nabad qab iyo badqab uga maareeyo ku gaarsiiyo ee black oo ah dadka sab kalaasiga hoose ee xildhibaanka ka hayaadahan anaga waxa aan ugu talagalay dadkan inay ka faa'iideystaan guryahooda ay geystaan isticmaalan oo aysan u isticmaalinin siyaabo kale aysan u isticmaalinin waxaan rajaynaynaa raashin intaan ka tiro badan oo ka qurux badan oo ka tayo badan oo ka kooban noocyada raashinka inaan dadka mar labaad aan ugu soo celino si ay baahida Ilaahay dabooli karo laakiin baahidooda ay ugu dugtanto waxaan rajaynaynaa wakiil in dadkan qof walba loorkiisa lagu hubsado oo aanan kala goys loo sameynin oo qof walba uu qaato ugu dambeyntii mid ka mid ah qoysaska deeqdan la gaarsiiyay ayaa hay'adda sodma ugu mahadceliyay garab istaageeda Allah qamad ah cidda keenta maxaa leedahay Sheikh Farisa Allah barakee Allah barakee Allah badiyo si caafimaad Ilaahay idinka insha Allah siiyo adigu ama Allah ka dhigo wax badan oo barakee la Ilaahay og adaha u diido Aamiin umad Soomaali ma joogto kull Allah ma jira shaqada kabiir kalzal iyo kadbidir kull amaan alla ma rasul allah ayaa nur xirsi shabeela tv muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.